بسم الله الرحمن الرحيم كل انتوا عن اونا اكسان الدعواتي على كسو دبادا برنامج كسان كو حبر شر شبل تي في او تطبات كل مرات كدعواتان شبل تي في برنامج كان هلا بو حكم بو قنا غوبا وحبر شر كل دون سيده جامعادا اسكولدا هي مدرسوين كا اي غوبا لو برتو حرفدا كل دون مره قارنا وحن كو وريسنا استوديو ان كنا تد اقويانا او وح بدن اد كفايد دونتان انا وح بدن اد كفايد دون ان شاء الله تطبات كان حمرتي كو استاذ احمد حسن وكمدا برياش سوماليد او ميد كمدا جامعه ده مقاله بلشو حيوان كمان تبرمش كميس كنا صارن وحيا سدا ارده كو دوران كرا كليد كو حبون ايدو دوان ادي ارده بدن اي كسو قلين جبيين ان دوكسي سدا حدنا اي رجين ان كو ده جامعه ده يو غدبان وحمرت كو استاذ احمد سودو كو سودو برامج سان كو خبر شبل تي في ان استاذي وا كو دو عبد الناصر واكاي شبل تي في برامج كو خبر شدا ان ادان او فرحسنا ان كسو قلب قلو ama santa ustaad in sidoo arday uu ku dooran kara kulid ku haboon horta marka laga hadlayo doorashada kulida ardayga ka baxo secondaryga jaawar badan ardayda ka qabsado ama ha ahaado dhanka waalidka ahaado ama dhanka environmentiga suuq shaqada ahaadaan ama ayaga waxay hubin kareenayaan oo experience fiican ka heysan ha ahaadaan laakiin waxa ugu weyn waxa waaye laga rabo ardayga hadda secondary ka baxay ee rabo jaamacad sare suudka inuu galo number 1 inuu fiiriyo maxuu ku wanaagsan tahay maxaa ku wanaagsan tahay xisaabaadka ku wanaagsan tahay ma wax xifdiska ku fiican tahay ma technique farsamada ku fiican tahay ma maamulka iyo management-ka ku fiican tahay ma hadalka iyo sida loo hadlo iyo waxa ku fiican tahay waxyaabaha inta kale to qofka caafimaad marka baranayo kala idan naftikeeda waxyaabaha caafimaadka la xariiro inuu qofka dulqaado karo oo gali karo xaalad dadka aad ku calool jilaa sanow kala ku adagta caafimaadka xubayn la qabsan badan u baahan yihiin marka number 1 waxa la rabaa inuu isfiiriyo inkastoo aad u wanaagsan tahay qofka secondary-ga markuu dhiganayo ama iskuulka uu dhiganayo inuu short courses oo support kareynayo kulid oo baro doono inuu hore u soo qaatay hadii ay tahay xisaabaad maadooyinka xisaabaadka inuu xogaa isku soo dhisay hadii ay tahay maadooyinka computer-ka inuu soo qaatay fundamental-ka ama aasaaska computer-ka waxyaabaha la xiriiro hadii ay tahay caafimaad inuu hore u soo qaatay koorsooyinka first aid-ka iyo waxyaabaha la xiriira caafimaadka inuu farmashiyaasha xaafadaha hata kasoo shaqeeyay ama isbitaalada uu jaanis u helay si hadhow markuu jaamacadda imaado ay u fududaato marka waxaa fiican inuu doorto waxa asiga uu ku wanaagsan yahay waxay ka saacidaya marka hadhow markuu jaamacadda dhameeyo kasoda suuq shaqada waa isbedelaa hadda waxaa gashay 2024 waxaa bilowday jaamacad waqti uu sokeeyaa dhameyn karto 2028 oo 4 sano kadib suuqa shaqada Soomaaliya ama hadda xaaladda jirto 4 sano kadib iyo hadda isku mid ma aha waa isbedeli doontaa hadda marka maada aku wanaagsan hadda aad barato 4 sano kadibna suuq wixii aad xaaladda 2024 ee fiicneed aad la gaaro hadhow marka waxa ku adkaan doonto maadadan waa isbedeli kartaa wixiina kuma wanaagsanido wax kama keeni karta marka waxa aad wanaagsan waxa aku wanaagsan tahay inaad dooqato sidoo ma san tahay in badanaa waalidiinteena markii dugsiga sare soo dhameeyno badanaa waalidiinteena waxay jecel yihiin maadooyinka badanaa caafimaadka engineering-ka oo maadooyinka badanaa dhaqaalaha laga filayo marka ardayga saameyn ku yeelan karta hadii waalidku uu ku qasbo maado uu san rabin caafimaad oo kale oo ardaygu uusan markaas ta ku ficneen hadii waalidku uu maadadaas mar oo lagu qasbo ardayga saameyn nooc ku yeelan karta ustaad horta marka laga hadlayo waalidiinta horta ilmahooda waxay jecel yihiin wax wanaagsan la jecel yihiin waalidiinta qaarkoodna waxay barteen kuwan wax baran kuwan waa magacis xoo ahaay laga yaabo dadka diriska hataa saameyn ku leeyihiin marka waalidka waxaa laga yaabaa ardayga wuxuusan xirfadiisa ama strength-kiisa qofka uu bil aadana strength iyo weakness uu leeyahay meelna uu ku wanaagsan yahay meelna uu ku liitaa marka wax uu ku wanaagsan yahay waxaa ahayn inuu dooqaan ee dhahaan ku qasban ilaa baro qofkiina waalidka dartiisa uu pressure ku saaro uu ku barto hadhow markuu jaamacad ka baxna waxa waaye caqabado badan qabsanaya waxa waaye wixiina kuma qanacsanayno oo adii caqabad yar ka imaata wuxuu isleeyahay ama waxaan adiga waalidka kugu dirqiyey iska dhaaf dad badan waxaa arkay oo arday badan oo jaamacada ka baxay kulid ee barteen xataa shahaada jaamacad ah soo qaadan ee suuq hore ka galay waxyaabo kale iyo hool kale iska raasaday bikaas waxaan barteen kuma qanacsano shahaada xataa soo ma qaadan marka waalidiintu kale waxaa ku talin laheen ardayga kale markay wax u dooqaysiin waalidiinta wax bartay ama aabada ama hooyaha aado inay wiilkooda ama gabadhooda ay fiiriyaan wuxuu ku wanaagsan yahay ama xisaabaadka ama maamulka hadhow qofka wuxuu ku wanaagsan yahay hadduu cilmigeeda barto
ميعيس حقها هدو وحوينو كين دونا سيدا عادي انا وحلها قفك وهذا سؤال انا قال مركل لها الله يا مامولك مركل لها الله يا مامولك حرفت لبرتو او عشان قفك حرفت لبرتو معها وها اصل قفك انو قدرش مامولك وفا مامولك قد على سيدا وحلو مانج كري هدو بيج بيقا تحتا عشان سيلو مانج كري وكو ادكتاي هذا مركل لها الله وديال لقامتك dadka oo dhaqamada marka la hadlay barbalan soo fiican ku fiican marka la hadlay barnaamij aan ama dibka sa dhacay oo hiblay halo waal laha jaamacad kan bixin xataa waxa la yaa farta isuu akhri aqoon laakiin meel dagaal badan ka dhacay oo dadban isku laayeen ama dhibaato badan gaartay inoo dadka marka isku imaadaan oo manage gareeyo alayaaba arshan ninkaas odayga ah waxa la yaa maadi diini xataa inoo labada ku fiicnaan alayaaba waxana qorin laakiin maxa way waxa jir wax la strength ah qofkan wuxuu ku wanaagsan yahay u dhashay marka waxa uu muhiim ah qofka uu asal ahaan u dhashay inuu takhasuskiisa ka dhigto marka taasina waa ardayda Soomaaliyeed iyo waxaas waa ka dhacsan yihiin fahansano waalidiintana way is xoohay waxay ku fiiriyaan ardayda kale oo level kooda ah waxay barteen ama laga yaabo inuu dad ka mid ah yaqaanaan ama diriskooda shaqo ku yeelo oo ay dabiil fiican siiyo marka bilkaas ka fiirinaayo marka bilkaas ka fiirinaayo ustaad ardayga haduu kuliyad aan ku habboonayn oo barto ama kuliyad oo iska kuliyad loo badan yahay tusaale ardayda waxay u badan yihiin maadada loo badan yahay oo fudud public administration iyo IT aad loogu badan yahay kuliyadaasto jecel oo isagana asxaabtiisa ee raaca oo iska kuliyada loo badan yahay aan u galo kuliyadaas saameyn ku yeelan kartaa saameynta ugu weyn ku yeelan kartaa waaye marka horeba qorsho ama miis hoohay wax uu ku wanaagsan ma fiirin waxa waaye ama masiir ku gala ama asxaabtiisa ama waalidka qudan ama si kale ku gala markuu dhameeyo oo banaanka imaado shaqadan su'aal ahaan kala xisaab oo bartay su'aal ahaan finance banka aan finance ama accountant oo bartay asxaabtiisa baraneysa hadhow qofkan xafiis xisaabada la geeyay ama shirkada la geeyay xisaabinta iyo kuma wanaagsano xisaabta isku dardarkeedii waxaas soo barto oo xirfadda waxa barto laakiin waxaa loo baahan yahay xisaab marka la hadlay qaacidooyin shuruudooyin leeyihiin marka wixii oo qaabka loo xisaabin lahaa iyo haduu soo bartay waxaa ku adkaan doonta qaabka wax u manage gareen lahaa xisaabtan ama qof jilacsan waaye sababo kale waxaa loo baahan yahay dadka adag kale loo baahan yahay oo xisaabta si fiican u xisaabiyo oo xisaabtan u nicis ahaay qaladaadka soo saaro wixiina dadkii qofka mushaarkiisa ama laga hadlayo ama hadii laga hadlayo shirkad xisaab xirkeed laga hadlayo ama qaladaadka qofka inuu soo qof adag loo baahan yahay marka qof jilacsan ba meeshaas tago wax badan hanti badan meeshaas loos inuu keena laga yaaba marka dhankaas oo kale xisaabta marka laga hadlayo kala waxaa lahaa dadka wax uga adag ku wanaagsan marka laga hadlayo maamulka managementiga waxaa laga hadlaa qof xikmad leh oo qof adag badan oo dhagaxa lama fiicno qof jilacsan lama fiicno qofka waxaa la rabaa inuu xikmad leeyahay oo managementki markuu manage gareynayo oo dulqaadkiisana aad u fiican yahay uusan xanaaqin marka haduu qofka marka haduu wax soo bartay qof oo faatala ama iska baashaal ciyaalka iska xaafada ah oo wixii oo maamulka soo bartay maamulka la keeno haruu dadkii xisaabtankiisa iyo inuu wax manage gareeyo waa ku adkaan doontaa marka hadhow marka wuxuu naci doonaa ama caqabad ku noqon doonto shaqadii oo xirfadiisa ahaa oo ku jiray iyo sida uu hoosh u wadi lahaa hata waxaa jira hataa markii la fiirsho magaalada ama maamulka dowladda hadlaho ama maamulka shirkada hadlaho ama dadka hataa oo shaqooyin kale oo kambaniyaasha hadlaho qof waxaa arkaysaa meeluu joogi jiray meeshaan wuxuu ku lahaa qof sharaf leh aqoon leh oo ku sharfan intaas uusan ku shaqaynayn suu joogo wuxuu isleeyahay meeshaan ka bedelo meel kale gal meesha kale markuu gala su-aala qofa mihnata saxaafada ku fiicnaa oo ku jiray oo ka baxay maamul oo galay maamul markuu galo wuxuu ku wanaagsanaa sida loo hadlo iyo wareysida ku fiicnaa markuu maamul galana waxaa laga yaabaa inuu maamulka wixii ku fashilmo because maamulku ma dhalan waxaasan xirfadiisa waxaa strengthkiisa ahayn oo galay ma garatay marka iyada xataa naftikeeda waa jirta qofka isugu jiro inta howl kala galo wadhu oo ku fashilmo oo lahaa war ninkaa nin fiican u ahay maxaa waaye because waxaa waaye meeshii ku habooneed asiga strengthkiisa maaha marku waxaa ku fiican si aad shaqadaada iyo adiga u raaxaysatid howshaadana aad hool toosan ku noqoto inaadan ka bixin wax oo strengthkaada ahayn mar walbana aan fiiriso waxaad ku wanaagsan tahay inaad ku shaqayso maasada ustaad wadankeena kuliyadaha ugu badan ardayda bartaan
وأيتي قبل الإمسليشن ما حكى لك الأستاذ كل ذي كلا بيري كل ذي كلا فرصة ذي ودنا كبنانا لامو حنانا ده حوله وكلا بيره وكلا منذ كم أدى ما حسوا لك الأستاذ هرت كل ذها أد كلو بطيء أو آه إن أي تي يو بزنس إمسليشن كا هرت مارك بزنس كلا هلا يا سو معلم هلا بابليك بابليك عشان ضد حاجة مامور بس كجعل نواجران أو إنا واحد مامور نجعل وبدن واحد بابليك بيزنس أي تي مركا ضد حاجة أو مامور بس كجعل نواجران ضد ميع صحة هاي أي تي لكن أي تي ذو كلا ضد كبدا إنا برتان وفي عنده بكوس أي تي ذو حقوق في عنده هاي قف كأي تي برتا اسبتالو كشقي كرا مال حسابو كشقي كرا وحو كشقي كرا مامول دولو كشقي كرا مالا بلان وحواي وحواي مادد او بلان مالو بلوغو بهاي واي قف عافمان دو برتا مال او حفيس كما شقي كرا او سابسان مامول دولو كما شقي كرا او حفيس ما وح عافمات كرا بحسب بو شقي كرا لكن قف كبحي اي تي اما قف كبحي مامول كا وحو كشقي كرا مي عيسوها إن إن حفيز حفيز سوا حفيز اسبتاله كشقي كراه قف أي تي بس قف أي تي أبهين قف كلو حسابه أبهين قف كلو مامله أبهين مركب كل ذا سحواي وحاطت كأدو برنا حواي شخوين كبرنا على وهلا كجرتا بيسنس كمركب الله يهلا يعني بيسنس كحواي ما ده بيسنس كلو حكوا في عن تهاي إن ما ده حواي أو صدح ما صدح بيسنس أدمينستريشن وكلاتا وحكوا كمان تاي سك صدح في كل تي أو سكون سجروا قفك بيزنس كوا برنا بيزنس كم حاصل أساس واه حسابه واه كتر كجر كله فو حسابك كوا برنا حقف حسابك في أنا وحاكل كجر مامله كجر بس بيزنس أدمينستريشن الله يصير ما سيد جناح سيلو مامله قف هذا جوري أو مامل كيسك في عيني هاي هدي إسبتال لجيه أو ميركل لجيه أو مامل كرا مركب بيزنس أدمينستريشن وكلام مادة وحاي كجر تا حواي أو آه ده كليد أسكون أحجر واي وحسابتي حفيز حسابه كشقي كرا مامله كشقي كرا بزنس نحوي سومالي بزنس كوبانتي بزنس كيس هو وذكرى او ميس هاها وقف قف قش قف قش قف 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 أدني أمي نحسن تاي إنك استوى ضد كقارقود أول نمبر بدن أو كده الصوت عفوا يجريان عافمات كأد لو برنا أيضا السوق الشقة أد وش كبدلي هير وحيك رتي كلية عافمات كأرضي كصبحة اسبتال مركب تقال لها العيا كاربنا سيان نو شقيسو oo lix bilood ama sanad aan ku siino oo toobar ah waxaan ka arnaa lacag heerkaasi gaartay kulliyadda caafimaadka dadka bartay xataa dad master soo qaatay oo magaalada jooga oo suuqa shaqada wali ka helin marka maadooyinka waxay ku jirtaa oo aadka loogu baahan yahay inkastoo waddanka loogu baahan yahay oo gobollada iyo tuulooyinka loogu baahan yahay laakiin dadka dhamaan caasimada isku soo arureen waa maasanta ustaad ustaad hadii arday kulliyaddii ugu habboonaa uu qaato هم فائدة وكيل كلا لس لس ده كلا ها مرك الله يهلا لأنك بوستيف كا ها بوستيف سؤال أهان قفا وحكومة نكسين هاي إن مهنة أو صحافة في عيني هاي أما حسيد الله هذا في عيني هاي يصير هذا كله هي أيوة هاي وحبر تي صحافة أو جامعة كذا بحي صحافة مرك جامعة كذا بحو هدو وحقف الله دونه إن وحاس قفا صحيح استا الله بشيء استا شيء وحكومة نكسنا oo istiriis ah oo hadalka aha iyo qaabka loo hadlo iyo hadalka qaabka isku xirxiro minadi sax iyo xirfadii isku martay marka laba shay oo iskaaba marka qof kaga badi karo in oo miis xoo ahay minadi saxafad marka soo gal qof kaga badi karo waa adag tahay sidaan su'aal ahaan qof aadan wax soo bartay maamulku ku fiican yahay maamul oo jaamacad kaga baxay hadhow ama maamul dawlad ka galo ama shirkad kale ka galo wuxuu yaqaanaa xirfadi iyo maamulki uu dhasho asal shayga waxa asal ah in loo dhasho oo qofka istiringad aanu dhasho kan kalena marka barashada xirfadda way saacidaysaa qofka marka wuxuu ku fiican yahay xaafadda markuu joogay gabar ama wiil biilka cidda loo dhiibi jiray xaafad walba markaa joogto aabaha ama familyka qoyska wiil ama gabar kamida a biilka cidda farta laga saaraa allah xisaabta guriga adaa biil shaqo noo hayo qofkaas maxaa loogu dhiibay wuxuu wanaagsan yahay xisaabta ku fiican yahay qaabka wax loo xisaabiyo qaabka wax loo beeqaamiyo wax iskama bixiyo marka si oo nidaamsan wax ku bixiyaa qof ustaad qaybii dambaas la soo gaarnay ugu dambeyn maxaa talaa ujeedinaysaa ardayda soomaaliyeed ee hadda doonaysa inay jaamacadaha ku biiraan ugu dambeyn
ardayda Soomaaliyeed oo dhameystay secondary-ga ama form 4 soo dhameystay waxa u rajaynaya horta qeyr iyo guulo u rajaynaya waxbarashadooda inay meesha ka sii wadaan magaciisa oo ahaa hadda waa inta ay soo dhaafeen waxa waaye waa barbilaaw waaye waxbarashada xooggeeda iyo waxeeda u dhiman tahay tan kale ta ardayda markii ku sar ka baxaan waxa lahaa ayaa dhan waa school level waaye aqoon ahaan iyo xirfad ahaan iyo magaciisa oo ahaa shahaado ahaan waa siman yihiin inkastoo jirto qof walba waxbarashadiisa heerka uu wuxuu short course soo qaatay laakiin badanaa waa dad isku level ah waaye laakiin markii secondary laga baxo oo jaamacad la aado dadka waa maadooyin kala duwan ay baranayaan hadhowna qofka jaamacada markay ka baxaan qof walba wuxuu yeelan doonaa qiimo gooni ah isku qiimoma noqon doonaan secondary markay ka baxayan waa isku qiimo ahaayeen marka qof walba dadaalkiisa iyo waxay ku xiran tahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay u doortay marka waxaan ku talinaa maadada ay dooranayaan inaysan ku dooran maseer inaysan ku dooran magaciisa oo ahaa lacaga hadda laga helooyaa inaysan ku dooran magaciisa oo ahaa saaxiibkaa bartay baro inaysan ku dooran magaciisa oo ahaa waa iska jeclahay maadadan iska jeclaaday marka hadhow sida kugu adkaa marka waxaa ku doortaa shay ugu wanaagsan waxaan ku wanaagsan tahay haddaadan ku wanaagsanayn magaciisa oo ahaa waqtiga isaga lumin hadhow markii riyaal oo la gaaro reality-ga markii la gaaro oo suuqa shaqada waxaa kugu adkaan doonaa inaa suuqa shaqada toos ula qabsato oo xirfadan hadda abartay marka maado adiga kugu haboon oo strength-kaada ah oo ku wanaagsan tahay dooro waxaan rajaynayaa qeyr iyo guulo idin rajaynaya insha allah mahadsanta ustaad guud ahaan saxaabiyaal wanaagsan ibraahim isaanka waxbarashada maanta bartana waa ustaad axmed xasan oo ka mid ah macalimiinta soomaaliyeed ee ka dhiga jaamacadaha magaalada muqdisho mid ka mid ah guud ahaan waa inoo kula sidanba u xiiso leh